wali geeg shirniin ku qabsoomay xafiiska golaha wasiirada magaalada Baydhabo dowladda Koonfur Galbeed shirkaasoo shir guddoomiye ay ku simaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku xigeenka koowaad golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed waan ha ku qayb galeen runtii wasiiro iyo tiim ku socda UN-ka walina lan ku wada hadlaayay arrimo ammaanka guud deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgallada ku socda guud ahaan dalka saas oo kale wali la ku wada hadlaayay arrimo gargaarka bini'aadanimo oo deegaanadan Koonfur Galbeed la ku wado UN-kana wali imaanagayna dowladda Koonfur Galbeed iyo qaabkii oon la shaqeeya hayto hay-ado amniga si guud dhan kasta unuuna saas oo kale wali ku mahadnaqnay shaqada faylo iyo ku haayan dowladda Koonfur Galbeed latiye haddii aad lahaytay arrimo horumarineed haddii aad lahaytay arrimo gargaar ee haddii aad lahaytay inyo si bood kareen arrimo amniga marka iyada maasantiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.